كسود وادا وركي وقدم بي ورباه انت على نسيد ميديا حقا حساسي اينا وصوص عدا فضلا او سبسكراب سار يوتيوب كينا ريز الوزارة هاد دل كاسي او اسدي بي اسلام مركاسي نل يري مالين كستو ودنها ايا فرتكو هاينا دلن يردين حسوقيا إلا هاد هال قف او محبوس اصو مفورا اسلام مركاسي نوحا او ليه هاي اسيقو لحد ليه شعب كبنان بحيي caasimadda dalkaasi is-adkeeya dhallinyaradiina maalin kasta ayay dhimanayaan meydkooda ayaa noola keenaya waa in aan xamaas <laughs> soo ciribtirna ayuu yidhi netanyahu oo niyadjab ka muujiyey xasuuqa maalin kasta loo geysanayo islamarkaasina alkasaam ay soo saarayaan muuqaallo cabsi ah oo ay ku xasuuqayaan xalay ayay ahayd markii warbixin uu soo saaray abu cubayda asigoo sheegay in ay in ka badan afartan iyo laba qofood oo yuhuud ah oo askarta halkaasi ay ku dileen waxa uu yidhi soddon iyo dhowr aaliyadood ayaan ku garaacnay ama gubnay waa gawaarida ay wataan ciidamada yahuudda muuqaalo la soo saaray oo aanan la'oggolayn in aan annaga adeegsanno ayaa la soo bandhigay waxaa la arkayay ciidamo yuhuud ah oo guryo ku sugan ama qolol ku sugan oo nasanayo kadib markii halkaasi dagaal xooggan ay kula galeen mujaahidiinta reer falastiin waxaa la arkaya guriga ayagoo ku jiro isla markaasna guriga loogu sii diyaariyo miinooyin waa lala yaaban yahay qaabka ay miinooyinka u diyaariyaan iyo muuqaalada ay ka samaynayaan waxaa la arkaya muuqaalo ka mid ah ciidamada yahuudda oo daaqado ku jiro isla markaasina ciidamada falastiiniinta ay duubayaan dhalinyaradaani waa dhallinyaro naftooda u huraya dalkooda xaqiiqdii markaad aragtid dhar shacab ah ayay iska wataan waxa ula yaabka badan oo aan maanta arkay waxay ahayd wiil dhallinyaro ah ayaa qoragii alyaasiin waxa uu ku soo duuduubay maro baati ah isla markaasina waa uu la soo <laughs> orday meel god ah ayuu la <laughs> soo galay kadibna mid saaxiibkiisa ayuu u dhiibay qoragii ayaa waxa uu ku rakibay gumaca isla markaasina wiilkii waa uu diyaarsaday intuu soo cararay ayuu bartamaha laami soo istaagay laamiga waxaa geeska kale ka taagnaay gaari taangi ah oo ay saariyeen ciidamada yahuudda markaasu ilbiriksi inuu istaagay ilbiriksina liifka ayuu ku qabtay markaas ayuu ku gubay xaqiiqdii waxaa la arkaya niman guutooyin ah oo ciidamada yahuudda ah oo kor laga duubayo amaba meel dheer laga duubayo isla markaasna in la soo dhawaysto هل كاسي لغو غراع ايو حقيق <applause> وحال لأركيا داوو عودة ايه بختي او اي جيدان ايان ايا ساعده اللا صور دافل لأركيا دانيال هكاري او اسيقنا لي او اه افهيانك عيدة مدى يهود وحا او يريد دقال ادق ايا ساعده اللا صور دافل لغن ciidamada xamaas waxa uu yidhi in aan soo furanno maxaabiista waxay u baahan tahay ayuu yidhi amaba la hurayna ayuu yidhi in halkaasi ciidamo badan ay ku xasuuqmaan hooyo walba iyo aabbo walbana waa Wa in ay adkaystaan ayuu yidhi dagaal walbana khasaare ayuu leeyahay halkaasi ayaa laga dareemi karaa isla markaasina xasuuqa loo geysanayo ciidamada gumaystaha ah ee ku duulay dalkaasi falastiin isla markaasina in ka badan labaatan kun oo qofood oo xasuuqay سيكسبها استباها اها تاي قولها سي كدب نتنياهو اها أيام مركلا افكا صوفرتاي ريز الوزارة اسرائيل بن يمين نتنياهو ايا شير جرائد او قبتاي كو شاياي ان دولة ديسو اي دادال بدن كو بيحينيسو سيدي اي ديب او سو علين لهايين دادك او حماس اساقو انت سي كدري ان ارهن تاني كلاحد ليان مدح وينها مرايكن كا ايو كان فرانسيس كا ايو يري خيلادنان ايو ديرسان ايا مركاني ريز يهودا مركل لقى صوت تقو قيلدان تمريكا كي فرنسيسكا يا إنجليسكا ودرسني هذا قيلدان كلا أيو درسنا يا maadaama isbuucaani lagu jibiya dagaalka isla markaasina la leeyahay toddoba boqol oo gawaari ayaa halkaasi loogu gubay waxaana la leeyahay in ka badan kumanaan ayaa ku dhimatay oo ciidamadii ugu dambeeyey oo ay ku faani jireen yahuudda ayaa halkaasi lagu xasuuqaya cunug yar oo dacas wato isla markaasina dhar kale kajaana wato ayaa alyaasiin nab ku siinaya ayagoo toban qofoodoo meel joogo ama ayagoo saaran taangiga meerkafa lagu magacaabo isla markaasina lix milyan oo dollar joogo هاتي هادا خيل دانتي أيو سيب بصري وحاو انتا كود دري ريس الوزارة ان او دون ايو ان او شاعة كا نمان دادالة دالة سمي يي عرب كا ان اسرائيل اي سجوجي دونين دقال كا هدي اي قول كا تاسنا اي او باهان تهي وقتي ايو نفهرد أيوري تاس او معنى هيدا تهي ان مالين كستعيد مدو دهالكاس لغو حسوق ايو waxa uu intaa ku daray in israaiil aysan awoodi doonin in ay sii dayso maxaabiista ku xihan kaso haddii aysan jirin cadaadis militri taas oo macnaheeda tahay waxa loo baahan yahay in cadaadis militari ey halkaasi ku galaan isla markaasina la soo deeyo ugu dambayntii xamaas wa ay fahamsantahay haddii xaalada meesha ugu dambaysa imaato dhallinyaradaas ama raggaas maxaabiista ay haayaan halkaas ayay kuduwanaaan raisal wasaaraha oo sii calaacalaya waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo madaxweynayaasha shiinaha iyo ruushkain fra i maxaabiista qasa looga soo dayn lahaa ayuu yidhi haddaba waad arkaysaan ruushka iyo shiinaha arrintaasi wax ugu shuqula ma leh garabna ma siinin ciidamada yahuudda ama dalkaasi yahuudda waxayba garab taagan yihiin reer falastiin iyo in ma aragtay xabadda la joojiyo hadda waa uu isdhiibay ayaa laga daraami karaa jab xooggan ayaa ku dhacay wadnaha ayaa maalin kasta xanuunaya sida uu warbaahinta u sheegay si kastaba ha ahaatee adduunkoo idil ayaa loogu ducaynaya walaalaheen falastiin si ay ugu xoroobaan gumaystaha yahuudda fadlan nala joog qiso xanuun badan oo ku dhacday gabadh soomaaliyeed ayaan kula wadaagayaa gabadhaani iyo ninkeeda oo muddo isqabay shan sano ah isla markaasina owlaadla'aan ahaa ayaa mar qura saddex gabdhood ayay isku xijisay ninkii ayaa isbeddelay uurkii afalaad markii ay yeelatay ayaa waxa uu yidhi haddii aad gabah kale ii dhashid waa ku furayaa ogow arrin murugo leh ayaa halkaasi ka dhacday fadlan muuqaalkaani dhammaystiro kuna soo biir falow dheh calansida somaaliya t v waa qiso xanuun badan oo murugo badan oo oohin badan oo qabsatay gabadh soomaaliyeed الله سبحانه وتعالى هدي و أولاد قبل أبدن الحمد لله ده هدي اذن هاي سنين الحمد لله ده وعلى سبحانه وتعالى كبري إنه أولاد كسيا قبل أبدن ليش كمان نعى كسدان حنون كبدنا يا كل وذاك يا قبل داني سومالي أي فرحة كل نوالد نكيدا إسلام ركاسين مدة شن سنة اهي أي إسقابين بين أمم نين كان أي على ده يجري إسلام تهذا وامد شو أو وحمد ليسو هسأها تهوا ودول غاتي شن سنة مركي أي gabadhii ugu horraysay ayay u curatay farxad ayuu la ilmeeyey sanad kadib tii labaad ayay dhashay sanadkii saddexaadna tii saddexaad ayay dhashay saddex gabdhood ayaa leesku xijiyey hase ahaatee ninkii ayaa waxa uu la kulmay shayddaamin bannaanka u jooga oo dadkii ahaa waxaa mar kasta la leeyahay islaantaadii ma dhashada aheed gebdho badan ayay kuu tixday ama ay kuu dhashay maxay wiilkuuga dhalilacdahay ninkii ayaa mar kasta markii uu bannaanka u baxo waxaa loogu yeedhayaa aabbihii gabdhaha badnaa ninkaani ayaa u dulqaadan waayey islamarkaasina bannaanka waxa laga soo dhaho markii uu guriga yimaado ay ku hor joogaan waa gebdhihiiye ninkii care ayuu bilaabay waa uu isbedelay ninkii ma ahanba shan sano owlaad alla ka baryayey laakiin markii gebdho loo tixay dhahaya weli maadan helin ilmihii ama wiil ma laguu dhalin hase ahaatee xaaskiisii iyo gebdhihiisii ayuu naceeb ku beeray markuu guriga yimaado kaylo islamarkaasina wax aanan la aqbali karin ayuu ku dhahayaa المهيريرا ير إمامه هو أي كأرجك حن مرuga أي جيس لفدي سنة يان أسيجنا مركي أبناءك عيني حد يجوجا أي كوجوان أدلهم وأسبدلايسا أي وزيري سكست أوركي أفراد أي يالتي أرين مصيبة أي صصعتي أنبهن إن لغو عبرقتو أوركي أفراد مركي ايه ايه أي يالتي أي وحاويري حد ياتجبر يا الله سبحانه وتعالى أي alla subxaanahu watacaala ayay ka barisay islamarkaasina markii bilooyin ay ahayd ayaa isbitaalkii la geeyey isbitaalkii markii la geeyey oo la fiiriyey gabadha waa ga ay sii jeedaa ama cunugga waa uu sii jeedaa hase ahaatee ninkii waa uu xanaaqay ilmihii ayaa loo kala caddayn waayey waxa la yidhi muddo saddex bil ah kadib soo laabto si loo ogaado ilmahani guriga ayuu usoo waday xaaskiisii waxa uu yidhi waxaan ku dhahay haddii aad gabah dheshid waan ku furayaa laakiin hadda waxa uu yidhi ilmo sii jeeda ayaaba ii waddaa

in ay awoodin ilmaha caloosha ku jiro inay iska soo xaaqdo in la furona ma awoodo maadaama ay haysato gebdho saddex ah bannaanka haddii la geeyane aysan bannaanka kula noolaan karin maadaama gebdhaha cawre ay yihiin si kastaba ha ahaatee allah ayay in badan baryaysay laakiin maalin maalmaha ka mid ah intii la gaarin saddexdii bilgudaheeda ayuu ninkii baxay asoo xanaaqsan ninkii ayaa shil galay markii ay maqashay ninkii ayaa shil galay aad ayay u naxday gebadhii ninkii isbitaalka ayaa la dhigay asigoo weli go'aankiisi ku taagnaa oo ahaa ama waan ku furayaa ama ilmaha caloosha ku jiro intuu gabadh afraad noqon lahaa iska soo xar ninkii isbitaalka markii la geeye oo lamaaga dhiig ha lagu shubo wax yar kadib ninkii waa u geeriyooday gabadhii aad ayay u naxday walwel badan ayaa soo food saaray laakiin allah subxaanahu wa tacaala ayaa welwelka ka furi doonee gabadhii isbuucyo kadib waxaa u yimid ninkii walaalihiis ama adeerradii waxay yidhaahdeen guriga aad ku jirtid ayaan gedaynaa waa dhaxale ee adigana bannaanka u bax maadaama gabdha a haysatid oo aadan wiil haysan arrintaani welwel kale ayay ku sii abuurtay way barisay adeeradii waxa ay tidhi ii suga inta aan dhalayo ama ilmaha uulka ku jiro aan dhalayo waxay yidhaahdeen wax nooga shaqaa ma lahan haddii aad wax kala dheshid annaga gurigan ayaan gadaynaa maadaama walaalkayn u dhintay المها علاش كجرا لما أجا وح أي نقد دونان سي أبري أي سأدر ياشي أي أنقل هذه مال مال مها كم دوا أي فولة إسبتال كأي لجاي هسأها لبع عنك للأه أو متان أه لبدي عنك مركي شيء أو لبدي وجي إسساريهن أما بسيج عن أن كرين ما دام نكي جريود اللقق لكن هذا لبوي لو متانة هاي لشيء أدر أي سول لابتي. gebadhii oo koomo ku jirta markii ay ka soo kacday waxaa la yidhi laba wiil oo mataanaha ayay dhashay halkaasi ayay ku ilmaysay farxad darteeda adeeryaashi ayaa u yimid waxay yidhaahdeen hadda waa dhashay laakiin guriga waa inaa ka baxdaa oo aan gurigaani gadnaa si aan dhaxalka u qaybsanno maadaama walaalkaen uo dhimayay hase ahaatee arrintaasi kadib murun xooggan kadib sheikh ayaa loo taga waxaa layidhi ilmahani meher ayay ku dhasheen laakiin hadda waa wiil oo nimankii waxaa layidhi gurigaani ma gedi kartaan laba wiil ayaa dhalatay meher ayaynu ku dhasheen walaalkiin ayaa dhalay ilmahan ayaa iska leh si kastaba ha ahaatee gabadhaani masaakiinta aheyd arrintii guriga sidaas ayay ugu dhammaatay laakiin ninkii geeriyooday haddii uu ogaan lahaa inay mataano sido ama wiil laba wiil loo dhali lahaa farxaddiisa siday noqon laheyd خفكي صبر أي سد سهلة قبل دي سد حدا قبل دوت لكن أبيه أي الله أن حريسته قصة أنا أي قصة حنون بدن بدن لي الميين هدي قبل الله سبحانه وتعالى كسيو شكري أو قبلها وأن حريس الله من كي سكاجة إماده بدن أو سومالية أياد عدن أو بدن دلو إسلامها فريا إسلام مركزين يدو سي لكن حق إلهي وحبك ما أهن إنو كوكو إرساقو قبدو يويلل ويلل مركز أولاد هادي او الحمد وشكري رب العالمين ده داد أي لباتن سنة فرتن سنة إسقبو أولادنا اللو دالين فضلا قصدان هادي أيكو حنو جيسي شير ده مسلمين تاه غار أهن هواينك صوماليات دقايستو أغو هادادان حالك خيبك نقون وحاد خيبك تهي لباتر دالك